بسم الله الرحمن الرحيم. سودو هذا خيارت سودو هذا سودو هذا قام فرنكو سودو هذا قلبي فرنكو سودو هذا سودو هذا سودو هذا خيارت بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو واذا خيارتا سودو واذا قعب فرنكو سودو واذا غرب فرنكو سودو واذا هاي دكتور ريسا محايسا دكتور ريسا ورك سودا ورك سودا شغين كتر هاي سودو دكتور ريسا صفية ورك سودا وحير شوق وحير شوق وحير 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 قالي لا قاد يي هدان لاغو غورا باسين ورقالي لا قاد يي هدان لاغو غورا باسين اذن ما ولا ليال قالي لا قاد يي هدان لاغو غورا باسين هايه لاغو قوي ما كدها قعنت هذا واحد ترى مقرنس ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ورك سودا ورك سودا معاذ هاي صار غفي هو ها سودا هذا والله ريال سودا هذا سودا هذا الله يدن بركيه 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 آوي كعذون كبلوجا ها واتينو كلا بعدني كلا بعدي يوني برشي هاي من نبض با واتينو كلا بعدني كلا بعدي يوني برشي هاي من نبض با صويا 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 أسي إريا أسي جي مال والبا ما شاء الله ما شاء الله همبلي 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 إنه لنا هاي سودو هذا السلام عليكم السلام عليكم مسس هلو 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 ما يمغلي صح والله الوقت مغلي اي ورن ابا لو في عي عاف ما تكورن شي قد بيا والله شهر قرية شهر قرية وانس نيوز مع هذا يسا وراركا كان كعضون كي عالم بلوغا حقو مريا عالم بلوغا ها ايش ان شاء الله واي اي عالم بلوغا ورد حق درد وعلي بعطه واي اي نيكا الوان بيبي ما هو بهاي لانه ما كان يلا شمدي سنة ودك هايستي وقبلك السنة نوانا ونهبرت على بال السيني واي اي عندنا هذا يود كلا ويدا ورن كاو كمون نقول على يوم مصيبة دي يجي بيكون عضي هو قايس كنت رأي ما هو بمن بكدنا واي واي وعدتك لينا يا واي ولا وعدتك لينا يا موسى ميام سر إحنا ما نكبري تك لينا واي موسى تك لايا موسى ده رجع جوعي إذا ما لو نارسل إذا ما لو حد عارفه نن بها هيستي سلك كم ترى نسعى نورس بها هيستي واي واي انا برعي ما لغبتيه ما قلبيت واحد هو يساعد انت قلبيت ما لغبتيه حد بولس ها يا ملتريها واي برك انت قال لك سعد انت لغاوي وقال لك يا قلبيت قلبيت فقارنا كل اللي تلو كان على كل ايستاي دبدت واحد ليش لك كان هو انا ما هير قلبيت واي مركا بدال واحد لا يرنن لما بعيده با واحد كده انا يبال يدي واي
ciidan baa ku baxay waaye ciidanku ma ku baxay rasaasayeen ciidankii waaye markaasay dabadna mid ka dileen ciidankii baa mid dileen waaye maydkii baa hadda magaalada u yaalla waaye tawbay yidhaahdeeno saldhigii bay weeraareen markaa biciintiina waaye ninka ka cadeeyasa saldhigga haysta waxa lagu bedelay ninka cabdalla ahoo dayguyin muuse ismaaciil baa dhalay waayahay madaxa la isu gelinayaa waayahay madaxa la isu gelay horta kii iyo mid keesugu laha labadaa nin oo malaaxigeenkiisiiya keesugulena ma joogi jirin nimankani la waxba isku qarsudaane ayaa weerarkii nimankii biciidana ma yaqaanin caqlila malehe ninka anigu ninkaa ba cabdalle waxay u jiraan garanaaye labadaa ninba waa laba nin oo dhaawac culus sadaaliy hargeysa loola caray waaye labadii taliye labadii taliyeba waaye waxaa rasaasu dhacaysa waxay la dhacayaan baa la yidhi saldhigii waaye shacabkii baa rasaasaynaya saldhigii ha gaaligii ninka maayeerka meesha haystayna calanka buluuga ahaa waa kuwaa ka lusheeno ilakahayna wuxuu yidhi baa ninka waan ka qaadaya bala saabka ka maaha kayahaan u dhiibaya baqbaqbaqbaqbaqtala fara wadi ma jirto moogta waaye dee halkaasay maraysaa laakiin qaranku waxay ku galeen inay wallaahi ee billaahi ma cabdalle mooda cadday joogta iyaguna waxay joogaan halkuu ciidamada ku ururi jiray ninka muxuuna la yaado buur madow munaafaq ah helaba wajiira ahi ciidamada ku urusan jira garabca iyo way isu muuqdaa waa looga aroora waaye waa laysaga soo aroora halkaasa ba cabdalle waa inay halkaasoo gasho iyaguna ina caawo caawo waa ka haya maan kuna haddii ninkaa ba cabdalle u dhinto waaye oodacada laga soo baxaya garabcad waa ka qaxayaan iyo dhabarada ay degi jireen waaye wallahi ninkaas waa dhaawaci baa la yidhi kadeesul labaduba ha ilaahay subxaanah wa tacaala maxaa ha bogsiiyo dhammaan inaga ujeedadeenu qof dhinta maaha laakiin waxa weeye ujeedadeenu waa badbaado shacab weeye insha allah bismillaahi kariim ummaddan soomaaliyeed ummaddan soomaaliyeed inay waxa weeye waa isku dan waxa weeye dhammaantood waxbaa cabdaalle iyo bihin caraale iyo biciide iyo bujuu iyo bajaatoonna ma jirto dadkani waa dad soomaaliyeed weeye waana isku dan doon bayna wada saaran yihiin waxayna u baahan yihiin cadaalad bay u wada baahan yihiin gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan waa maxay cadaalada lamaba helayaba sidan hadday u soconayso ma cadaalad soomaalidu kan le cadaalad baa raadinaya cadaaladu cadaaladu waa inay shacabka ka timaada cadaaladu haddaana shacabka ka iman see ku helayaan shacabka cadaalad walaan eegna waxayna eegaynaa hadday ceelaku muqaafa uu calanku sugan yahay inakaahina waxa loobadiyo aybaati halkaa noo soo dhaafin ceerigaabaa ku xigta aroortan ceerigaabo kale aad iyo aad waan arkayay kuwaxi dhibaana ah oo maxaa ku dhahday hargeysa ka hadlaya waa ay mahadsan yihiin laakiin ujeedadu waxa weeye weli waxa weeye waxay u baahan tahay in dalkan iyo dadkan soomaaliyeed dadkan soomaaliyeed waa lagu soo duulay waxaana ku soo duulay isbahaysato oo waxa weeye maxaa ku dhahday shisheeye iyo horgallo ay iyagu wataan ummaddanna ujeedadeedu waxa weeye in la dabar gooyo weeye marka ummaddani inay isbadbaadiso oo kacdoonkaa buluuga meel walba uu gaadho oo meel walba laga rido oo meel walba maxaa kule degmo walba maxaad ka leedahay arrintaa anigu waan taageersanaya waxaanba taaganay nimankan horta nimankani sidaad u ogtahayba tobankii 11 sannadood 12 sane hadda haystaan 12 sannadood ee nimankan la yidhaahdo kufiya ay haysteen dalka dhiig iyo dayac iyo darxumo iyo burbur iyo baabacbaa dalkan iyo abaaraha horta dunida qaxibay waaye waxaan ku leeyahay wadada la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa wadada la yidhaahdo shiikh waa in la gooyo anu ber horaan war wadadaa gooyin waayo sababtu tahay meesha layda burco ugu sokayso waxaa la geliyay reer bay ku jirtaa laascaarood reer bay ku jirtaa ceergaaba reer bay ku jirtaa wadamada bariga oo dhan reer baa la geliyay xitaa hay-adu ma yimaa dekeda miyaynaan dekedu waxa weye miyaynaan magaranaysa dekeda horta yaa maxaynu u goynaynaa miyaan la ma bahalaa galay qaniin baa galay miya si gundiya barnaamij waa la yeeshay ina cumar gelaaba qaatay iyo muuse handara marka waxaynu aadnaabaad leedahay waxa weye boosaaso iyo maxaa ku dhahday waanaynu boosaasoanu aadaynaa dekedi maydna waa laynoo furaya walba sanaad mayd baa u ahay dekeda meelo kaleba dekeda kamay doon jir dekedi maydna waa laynoo furaya waa la dhisayay laasqorena waa dhisanaynaa inagu haddaynu tii kaluunkana dhisano tii kalena aynu dhisano gobolkaas sanaad isaga meel walba ku filan ilaa iyo lugaan iyaga isku filan tijaarnimadii baa soo noqonaysa gobolka sanaad aad iyo aad aad iyo aad waa maxay fariintaada aad u diraysaa dadka maxaa ku dhahday maxaa ku dhahay kacdoonka buluuga iyo dhama guud ahaan ummadda soomaaliyeedba maa wallaahi waxaan leeyahay wareer calanka buluuga ahay ha socdo baan leeyahay ha socdo oo waa laga taagay
ما شاء الله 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 عادي عاد عادي عاد حنبلي عن كلها يا حنبلي حنبلي وطنية دا وحاول يقرب adi aad baad u mahadsantahay maxaa in cumar gale laftiisa garo waxaan ugu tagaynaa jabuuti waa ka horeynayna insha allah bismillaahi kariim aad baad u mahadsantay way gaadhaysaa bal horta marka ugu horeysa degmooyinka dhowdhow iyo maxaa ku dhahda gobollada dhowdhow iyo ha gaadho aakhirka meel walba saasuu u gaadhaya insha allah degmaba degmay u gudbin doontaa laakiin ceelaf weyn baynu hadda aragnaa ceelaf weyn ha wado oo waxa weye sidaa kacdoonka ha u socdo waxa weye ceergaaban ha gaadho waxa weye marka dambe burcana ha gaadho insha allah bismillaahi kariim marka dambena hargeysuu gaadhayaa hargeysuu kasii gudbayaa waxa weye maxaa ku dhahda meeshii boram uu tegayaa wuxuu tegayaa insha allah jabuuti buu aakhirka dambe maxaa ku dhahda uu ku biyo shubanayaa meel kasta saasuu u tegayaa insha allah bismillahi kariim marka muhiimadda waxa weye kacmu ka socda aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay allah ku barakeeyo walaalo jasaakum allahu khayr maasha allah halgamaa sare aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaal culay waa gabdhaha qaaliga ee soomaaliyeed waxa weeye 5 years 6 sano baanu maxaa ku dhaha runtii ay waxa weeye halgan ku jirtaa waa igu jirtaa ummadda soomaaliyeed waana gabadh waxa weeye reer ceelf weyna marka waxa weeye maaha waxay bilaabatay hadda halgankeedu runtii 5tii sano ee farmaajo uu joogay 5ta bada halgan bay ku jirtay dagaal bay ku jirtay waxaan leenahay ilaahayaan ka abaalmariyo dadkaasaa soomaalidu u baahan tahay aragtida fogle oo ummadda soomaaliyeed waxa weeye soomaalinimadu ay ku weyntahay meel ay joogaanba waxaa idiin sheegayaa allah idin wada barakeeye waxa weeye aan usoo noqonayaa reer ssc reer ssc messagekii waxa weeye waad arkaysaan wuu faafayaa meel walba wuu gaadhayaa gobol walba wuu tegayaa degmo walba wuu tegayaa wax sidaa darteed waa inaad wadaan ha joojinina halganka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa dagaalka aad qaadaysaan dagaal ka wanaagsan oo ka maxaa ku dhahay natiijo maxaa ku dhahda fiican oo ka guul dhow ma uu jiro kacdoonka shacabka waxa weeye maxaa ku dhahay kacdoonka shacabka waxa weeye waxa uu ka muhiimsan yahay wax kasta oo maxaa ku dhahday dagaal halgan kasta oo kale oo la galo kacdoonka shacabka ka muhiimsan kana faa'iido badan kana maxaa ku dhahay dhibaato yar kana khasaare yar marka waxaan leeyahay shacabka reer maxaa ku dhahay ssc waxa weeye nal baad shideen iftiin baa baxay iftiinka waxaa laydinka raba nalka aad shideen si uu maxaa ku dhahda idinkana aada uga faa'iidaysataan waxa weeye maxaa ku dhahda caalamkana uu u gaadho oo maxaa ku dhahda ummadda soomaaliyeed uu u saameeyo waa inaanaydaan joojin waa inuu degmo walba ka socdaa waa inuu tuulo walba ka socdaa fariin kasta oo idiin timaado xagga ismaaciil cumar geelle shaydaan maxaa ku dhahda ismaaciil cumar geelle iyo maxaa ku dhahda muuse shaani iyo muuse saamiri iyo cid kasta oo liddi ku ah waxa weye maxaa ku dhahday maxaa ku dhahday kacdoonkiina waa inaad kaga jawaabtaan kacdoon kacdoonkaasina waa inuu ka dhacaa degmo walba iyo tuulo walba oo reer ssc aad leedihiin cashar duruus baad bixinaysaan casharaad dhigaysaan ay maanta u baahan tahay ummadda soomaaliyeed waxa keliya ay ummadda soomaaliyeed ku badbaadi kartaa maanta waa kacdoon shacab waad ogtihiin dalkii meel walba waa la qabsaday dekedihii waa la qabsaday ciidamo calooshoodu shaqaystayaaloo caalamiya ayaa dalka lagu soo wadaa waxa weeye waad aragteen heshiisyada lala galay imaaraadka waxa weeye maxaa ku dhahday dalkii halis buu ku jiraa sidaa darteed dalka waxaa lagu badbaadin karaa shacabka soomaaliyeed in ay kacaan oo meel walba ay ka kacaan
waxana taa keenaya waxa keenaya reer SSC kacdoonkoodu inuu socdo oo aanu habeenna istaagin maalinna istaagin waxaan bogaadinayaa oo si gaar aanu bogaadinayaa kacdoonkii maanta maxaa ku dhahday shacabka mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada buuhoodle iyo kan waxa weeye ceelf weyn ka dhacay ee caalankii buluug ahaa lagu soo maxaa ku dhahay banaanka lagu soo dhigay iyo shalay waxa weeye maxaa ku dhahay caburintii iyo cagajuglayntii ka socotay maxaa ku dhahday isku daygii magaraasa inkastaana wararka aad u ahayn boorame oo waxa weeye maxaa ku dhahday dad badan laga xidhxidhay dad badanna magaraasa maxaa ku dhahay jeelasha la dhigay dadkii kacdoonka samayn lahaa hase yeeshee fariimo soo diray waxaynu leenahay waxaas oo dhan waxa weeye way burburayaan way burburayaan beenta iyo barbagaanka iyo maxaa ku dhahday khiyaaliga uu muuse ku jiraa iyo ismaaciil cumar geelle iyo cid kasta oo ummaddan waxa weye maxaa ku dhahay xuquuqdeedii iyo maxaa ku dhahday demagrasa maxaa ku dhahday waxa weye maxaa ku dhahday xaqeedii duudsiday way burburaysaa. Waxaana burburinaya waa kacdoonka shacabka. Marka waxaan leeyahay reer SSC, dagaalka wanaagsan ma helaysaan, wallahi na aydan helayn. Iga qora halkan waxa weye maxaa ku dhahay ninkan waxa weye waa ninkii idin lahaa habeenkii maxaa ku dhahay Hadraawi Sangub la dilay war ka kaca oo fadhiga ka kaca oo idinku soo dhex dhacay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu idin garansiiyey oo aad kacdeen oo marlabaadkii u yeedhayay degmooyinka iyo maxaa ku dhahay tuulooyinka aad degtaan oo fariintii wada gaadhsiiyey oo ay kaceen oo ay guusha aad maanta haysataan iyo heerka aad joogtaan waxa weye waa tii dhashay. Maantana waxaan idiin sheegayaa waxa idiin dhiman waxaad ku gaadhaysaan waa kacdoon shacab. waxa idiin dhiman ee waxa weye ciidamadan hadda jooga ee waxa weye maxaa ku dhahday gooj cadde jooga caga kuma taagna. waad ogtihiin iyaga ayo waad aragtaan magaalooyinkoodii, magaalooyinkoodii baa laga mudaharaadaya habeen walba way ka baxaan waxa weye maxaa ku dhahday magaraysa furimaha waxa weye maxaa ku dhahday way iyaga magaraysa iska soo horjeeda wayna baxayaan ciidamadana way baxayaan. laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weye maxaa ku dhahday in aad idinku aad waxa weye maxaa ku dhahday aad si fiican masajkan waxa weye haddaad idinka iminka ciidamadan ayba baxaan maanta waxa weye oo aad idinku wax noqotaan muhiim ma aha intaasi, laakiin waxaa muhiim ah deriska dhinacyada in masajkani uu gaadho oo cid waliba ay ka faa'iidaysato oo ummad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo wada caafimaad qabta oo wada cadaalad doona gobol walba iyo degmo walba laga helo, kabacdina cid waliba wixii ay doonayso sida ay doonayso ay u noolaato si guudna oo wada jirana loo wada noolaado oo caqligu uu shaqeeyo oo magaraasa aqoontu ay shaqeyso oo ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo oo dalkeennii aynu badbaadsanno oo diinteenna aynu badbaadsanno oo damiirkeena aynu badbaadsanno. waxa taa asal u ah kacdoonkani inuu socdo oo kacdoonka aad wadaan oo aan kacdoonka aanu joogsan. waxaan arkayaa dad leh aynu dagaal gallo, dad leh aynu dagaal gallo oo waxa weeye maxaa ku dhahday runtii yacni magaranaysa maxaa ku dhahay doonaya ay arki jiray doona Afrika waxaa laga yaqaanaa qori caaradii baa laga yaqaanaa, inagoo qoriba samaysanba, inagoo qoriba samaysan baa laga yaqaanaa qori caaradii. laakiin caalamka horumaray waxaa laga yaqaanaa dibadbax baa laga yaqaanaa, kacdoon shacab baa laga yaqaanaa caalamka. dunida horumartay, dunida horumartay, xabad way ka gudubtay. marka waxaan ka digayaa oo aan halkan idinku caddaynayaa dagaal daba dheeraada oo degdeg iyo emotion iyo xamaasad inta lagu galo hadhowna qararka goosta oo dad cadow isagu isu ah mideeya waxa weeye waa in laga digtoonaado weeye. dad cadow waad aragtaan waxa ka socda ceelf weyn, waad aragtaan ceer gaabo waxa ka socda, waad aragtaan waxa ka soo dhacaya meesha la yiraahdo maxaa ku dhahay Hargeysa ka soo yeedhaya, waad aragtaan ummadda Soomaaliyeed way wada cabursan tahay gobol kasta iyo degmo kasta ay joogto. sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa in aad xigmadaysaan oo xigmad iyo maxaa ku dhahday magaraysa aqoon aad ku salaysaan kacdoonkiina iyo halganka aad ku jirtaan. sidaa darteed meesha ciidan ma joogo, meesha waxaan idiin sheegayaa ciidan ma joogo. in yar oo waxa weeye maxaa ku dhahday magaraysa ka timi gabilay iyo maxaa ku dhahday meesha la yiraahdo Hargeysa shishadeeda oo Muuse Biixi daacad iyagu waa oo qoys ahaan daacad ugu ah mooyaane, nin reer Sheikh Isxaaqa oo doonaya meesha inuu ku dhinto horta ma jiro. nin reer Sheikh Isxaaqa oo doonaya inuu meeshaas maanta uu gobollada Sool uu ku dhinto ma uu doonayo, waayo dadkiisii baa maxaa ku dhahday wada magaranaysa maxaa ku dhahday dadkiisii ayaa wada dulman, dadkiisii baan xuquuq lahayn, dadkiisii baa wada cabursan, dadkiisii baa la afduubaya. aad baan ku salaamay aadan shaaxkaa soo dhow. marka waxa weeye waxaan leeyahay guddiyada waxa weeye maxaa ku dhahday SSC ee waxa weeye guddiga 33-ka dhaqanka
dalin yarada kacdoonka dhammaantii waxaan leeyahay guusha ugu wanaagsan waxa aad ka dhaxlaysaan dalkuna uu ku xoroobaya idinkuna aad waxa way natiijadiina ku gaaraysaan waa kacdoonka shacabka Ibliis waxaan idin leeyahay wada kacdoonka wada kacdoonka waad aragtaan shalay baynu sheegayno allahayn kacdoonkani meel walba uu gaaraya maanta waad aragtaan waa bilow waad celif weyn baad ku aragtaan waxa weye waxaa dhalaysa ceergaabaa dhalaysa burcaa dhalaysa oo foolanaysa hargeysaa foolanaysa meel waliba way foolanaysaa marka waxaan idin leeyahay waa idiin sheegaya bliis kacdoonkaas yuu joogsanin ilaa iyo wuxuu u tegaya wallaahi waxaan idinku dhaaranayaa inuu gurigiisa ugu tegi doono ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iska daacid kale haddaad wadaan kacdoonkaas oo baynaabaxaasi ay socdaan oo sidaa ay u socdaan oo habeen waa aad soo baxdaan oo aan idaan joojin oo degmo walba aad ka soo baxdaan oo aad kaysi samar u yaalataan wallaahi wuxuu ugu tegayaa Ismaaciil Cumar Geelle buu gurigiisa ugu tegayaa wuxuu tegayaa Jabuuti magaalada Jabuuti buu tegayaa waayo bini aadanku waa isku daydaan marka waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga insha allah bismillaahi kariim kacdoonku ha socdo dagaalka aynu ku jiraa ee ugu muhiimsan maanta dadka soomaaliyeed cadowga ummadda soomaaliyeed waxa uu doonayaa oo uu maleegayaa dagaal cusub oo sokeeye oo muddo dheer socda oo lagu tirtiro ummadda soomaaliyeed lagu tirtiro oo ummadda soomaaliyeed lagu dabar gooyo oo ummadda soomaaliyeed lagu kala fogeeyo oo ummadda soomaaliyeed ay isku wada maxaa kula umala doox uu ka dhaco oo 10 sano iyo maxaa kulaada 20 sano ee soo socda ummaddana waxa weeye khariidada ka saara baa la doonayaa waayo iyaga shaqadooda maaha iyagu ma kala jecla cadowga ummadda soomaaliyeed ma kala jecla waa kii ma garanaysa Itoobiyaankii berigii SSDF ay ku yiraahdeen Cabdulaahi Yuusuf war waxa weeye imisa idinka dhintay markaasuu yidhi waxaanu dilay baa la yidhi maxaa kulaa SSDF waxay yiraahdeen waxaanu dilay intaasaanu ka dilay ciidanka siyaad barre war isu geeyo imisa idinka dhintay xisaabta waa la isu geynayaa wax allaale wixii ka dhintay gees walba buug baa lagu qorayaa waana cadowgoodii oo dhintay idinku markaa waxaa laydinka rabaa inaad dagaal halgankani sida ugu qabow ee ugu natiijada wanaagsan waa kacdoonka shacabka maanta waxaad haysataan heer SSCO waxaad ku heshaan kacdoonka shacabka ee dhallinyarada kacdoonka buluuga ee dhallinyarada gabdhaha iyo wiilashu ay magaranaysaa hormood ka yihiin ayay ku heshaan taa ayaa garaadada keenay taa ayaa 33 ka dhalay taa ayaa shirarka dhalay taa ayaa midnimada keenay taa ayaad ku fadhidaan laascaanood kacdoonkaa socdo biliis kacdoonkaa socdo kacdoonka ayaa wax walba ka natiijo wanaagsan oo wax walba ka faa'iido badan oo wax walba magarana samxaa kula ka wanaagsan oo ka dhib yar waxaan idiin sheegayaa oo kale haddaadba inta dagaalka taqaanaan idiin sheegayaa dagaalku wuxuu u baahan yahay khidado u baahan yahay dagaalka maanta dalku xilligu waxa weeye xilli abaareed baa lagu jiraa xilli abaareed baa lagu jiraa dadka soomaaliyeed waxa weeye macaluul iyo gaajo ayaa maxaa kulada wada baabisay dagaalkuna waxa weeye maxaa kulada wuxuu u baahan yahay dakhli iyo dhaqaale u baahan yahay saad buu u baahan yahay hub buu u baahan yahay wax walba wuu u baahan yahay anigoo aan lahayn hubka iska daaya hubka soo qaata laakiin ridistiisa waxa ka horreeya waa maxay waa inay xigmadaysan tahay hubka ridistiisu isticmaalkiisu waa inuu xigmadaysan yahay waa inuu qorshaysan yahay waa inuu qaabaysan yahay waa inuu magaranaysaa maxaa kulaada ay xabadda aad ridaysaa waa inaad ogtahay qofka ay ku dhacayso sidaa darteed waxa weye waxaan idin leeyahay magaranaysaa waxa ugu muhiimsan oo aan idin leeyahay idin kusoo gabagabaynayaa difaaca labada shay ee muhiimka ah waxa weeye maatadana difaaca oo waxa weeye ka difaaca magaalooyinkana ka difaacda nimankaas waxa weye maleeshiyada SNM waxa weeye maxaa kula kacdoonkuna ha socdo wallaahi inaanay joogeyn iyo billaahi iyo tallaahi xabad mana xabadda idinku xabadda idinku soo rida idinku xabadda ku rida laakiin kan aan xabadda idinku ridin inta kale mudaharaadku ha socdo mudaharaadkaasi ha socdo waayo mudaharaadkaasi wuxuu isku xidhayaa quluubta shacabka soomaaliyeed buu isku xidhayaa meel walba dadka soomaaliyeed way ku dhiban yihiin meel walba way ku dhibaataysan yihiin meel walba waa laga kacayaa meel walba waa laga gelgelinayaa laakiin haddii dagaal sokeeya uu qarxo oo dagaal sokeeya wuxuu rabaa muuse hadda wuxuu rabaa muuse iyo ina ka ahayn waxa keliya ay doonayaan inay civil war maxaa ku dhahday ay labada beelaha ay ka dhex abuuraan ay ka dhex kiciyaan oo ay isku dhuftaan beesha isaaq iyagu magaca weyn ee beesha isaaq iyo beeshan maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday SSC in la isku dhufto oo waxa weeye maxaa ku dhahday dabadeedna ay noqoto barako male rajada keliya ee ay leeyihiin waa taa weeye muuse iyo ina ka ahayn rajada keliya ee ay leeyihiin waa inay dab ishidaan dabkaana ay waxa weeye meel walba uu gaadho degmo walbana uu ka dhaco dabadeedna waxa weeye barako male ay gaadho marka taas waxa weeye dhoosha ka qoslayaan
كرسيغانا وي داراي سنيان او waxa weeye maxaa ku raaday intay doonaan bay si joogayaan laba sano iyo saddex sano kale ay ku tirsanayaan ciday rabaan way xasuuqayaan cidna u joojin maayaan cimri dheer iyo maxaa ku raaday sharafna way ku helayaan marka janiska haseenina baan ilaahay waxaan ilaahay muuse waxa dilaya iyo cid kasto oo walidi ku ah sharafta iyo karaamada umada Soomaaliyeed waxa dilaya oo godkooda ugu galay waa kacdo ka shacabka shacabka Soomaaliyeed waxa isku xiraya ee quluubtooda midaynaya ee magaranaysa maxaa kulaaday ay maarayti maxaa kulaa banaanka u soo saarayaana waxa weeye waa kacdoonka shacabka gabdhaha iyo wiilasha sharafta badan leh waa inay kacdoonka wadaan waa inaan kacdoonku joogsan waa inuu kacdoonka socdaa habeen iyo maalin ballanteennu waa sidaa insha allah bismillaahi kariim marka waxaan leeyahay qof kasta oo fariintan soo gaadhow sii gudbi waxaan isweydiiyey maanta wallaahi anigoo yaaban oo leh wacotolo waxa ku ka dhacay maxaa kula kacdoonkii maasha allah waxay soo kiciyey labada magaalo buuhoodle iyo caynaba balanta u fiirsada oo labadiiba caalankii la sito labadiiba caalankii jamhuuriyadda la sito maxaa idiin haray markaa maxaa idiin haray waa yar cagaha gobonimada waa maxaa kula maarti guushu waa yar cagaha dhulka ku hayso kacdoonku in yaruu socdo lix bilood oo aad kacdoonkaa wadaan gobol kasta iyo degmo kasta waxaan idiin ballan qaadayaa oo Soomaaliyeed inuu kacdoonkaasi gaadho 6 months only hadda bil baad joogtaan hal bil baad joogtaan bishaasaad ku xorowdeen oo degmooyinkiinii iyo magaalooyinkiinii oo dhimi ku xorowdeen lix bilood haddaad qabsataan oo aad mudaharaadka wadaan waxaan idiin ballan qaadayaa degmo kasta iyo tuulo kasta oo Soomaaliyeed inuu kacdoonkaasi gaadho dalka Soomaaliya oo dhan inuu xoroobo cadowga ummadda Soomaaliyeedna in banaanka oo dalka banaanka looga saaro taa ayaa hadafkeenu yahay insha allah taa ayaa hadafkeenu yahay taa weeye meeshaan higsanayna muqdisho gali doonaa hargeysuud gali doonaa jabuuti buu gali doonaa boo maxaa ku leeday meel kastuu tegi doonaa kismaayuu tegi doonaa boosaasuu tegi doonaa garow wuu tegi doonaa meel walba kacdoonka shacabka wuu tegaya waa shacabka Soomaaliyeed meel walba ku dulmayin meel walba way ku dulmayin balado fursada marka maskax ballaaran oo waasaca inaad ku fikirtaan ayaynu doonaynaa insha allah bismillaahi kariim marka waxaan leeyahay dhalinyarada laba cadow baad leeyahay labada cadow waxaa kaloo idiin sheegayaa cadowga waxa weeye asnab musabbiixi waxa ka kale oo ka daran cadowga waxa weeye maxaa ku leeday waxa la yiraahdo maxaa ku leeday quluwiga ama mutadarifnimada ama xagjirnimada ama xadgudubka waxa weeye maxaa ku leeday garasa maxaa ku leeday ayaa isagana laftiisu waa cadow weeye soomaalidu waxay tiraahdaa nin intuu geed ka boodo ayay tala dhalinyaradu intay geed ka boodo bay tala ka boodaa dhalinyaro waxaan leeyahay xamaasada xadaafka ha la ilaaliyo cilmi iyo caqli ha la kaashado kacdoonku ha socdo ha lagu magaranaysa maxaa ku leeday si degana akhlaaqdana ha la ilaaliyo dhaqanka wanaagsanna ha ilaaliyo deegaamadana ha la ilaaliyo dalkana ha la dhiso waxa weeye kacdoonka waxaa ka mid ah hore sidaan u sheegay kacdoonka waxaa ka mid ah in aad samaysaan insha allah bismillaahi kariim magaalooyinkiina inaad hagaajisataan magaalooyinkiina inaad dayactirataan wadooyinkiina inaad hagaajisataan waxa weeye maxaa ku leeday adeega bulshada inaad ka shaqaysaan oo dhakhaatiirta iyo maxaa ku leeday mustashfayaasha inaad dhisataan dadka baahan in loo gargaaro waa kacdoonku qayb ka yahay kacdoonku keliya ma aha inuu noqdo in dhagax la tuuro oo magaraysa maxaa ku leeday marka la arko maleeshiyada SNM keliya maxaa ku leeday lagula iyaga weerar lagu qaado laakiin boqolaalkii sano ee lasoo dhaafay wixii idinka dhumay inaad kacdoonkaas waxa weeye kacdoonkaas shacabka looga faa'iidaysto oo shacabku u danihiisa qabsado oo shacabku deegaamadiisa hagaajiso oo shacabku dadkiisa quruxsado oo shacabku magaraysa taa ayaa waxa weeye muhiimaddu ay tahay marka shacabku kacdoonku ha socdo waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sidii magaalada Lascaanood muddada yar loo qurxiyo iyo dhammaan deegaamada gobolka soo loo dhan sida muddada yar dhulka astaamaha ahaa ee maxaa ku leeday ay muhiimka ahaa sida loo bedelay ee calankii ummadda Soomaaliyeed loogu qarxiyey ee casar calankii SNM looga tirtay looga masaxay laakiin waxaynu u baahanahay inuu magaranaysa dadaalku intaa ka dhaafo in wadooyinka la hagaajiyo in nadaafada la ilaaliyo in dadka baahan la eego in maatada loo gurmado in laysu naxariisto taasaa ilaahay inoogu naxariisanaya taa ayaa dadku idinka baranay waxaynu isweydiinaynaa maxaynu dadka ugu yeedhaynaa kacdoon baynu ku baaqnay waynu kacnay maxaynu ugu yeedhaynaa dadka Soomaaliyeed maxaad se doonaysaan dhalinyaro maxaad waa maxay waxaad doonaysaan waxaad doonaysaan waa cadaalad waa nabad iyo nolol
نبض إياه نلول عدالة كل سبب دونيسان نبض إياه نلول شاسي وإن أدينكوا أبورتان وإن أدينكوا عدالة السميسان وإن أدينكوا محاكلة ضاي مقرن سمحاكلة إن بتقليه ضاد كشة قيسان وإن أدينكوا حوين نلشة قيبه هذا كلا دوان أدو حوين محاكلة أهل قشان إن أدكشة قيسان ودري دلكينا يدريان كينا أدقول حسطان مرك الله أركو مركا إن أدو حوي عدو جيني محاكلة الله دقال مثل أدو المدي ذاتين مركا دنيه نقبسان إيسان ودي جامدين على قرحصان إيسان ودي جامدين على كشق إيسان إيسان ودلكين على نسان إيسان ودلكين ما تضع تأكلين إيسان أو أبو حقبان إيسان ومد صف بيسوق إيسان والد راعيا نول بنا مسجد كاسوق هذانا يا نول بنا دجاج كيسو قرحصان يا حد هنا وحيسوي مريا أمد صوم عليه أو ولا قبسان إيسان أو وحرمر ولا دون إيسان أو إسكو دنا أو إسكو شدا أو إس ولا أقول أو نول بنا محاكل هذا نرشة أو مقرن سمحاكل السدي نرشة الله حرمرين لها وكشة غيني يمشي سو كده ده عليه أو وح ولا مقرن سو وحي كده حيينا وذاكتا وحي كي جار كلا عيا كلا لا هذا هنا كلا كلا غيب صلا تا أيين دورين أمريكا تايين دونينا وحن دونينا ما ها إنينو مامل أينو صارنو أو مامل كأكلا أينو سمينو لكن معنى نرمنا معنى وحال ربا محاد أد صار يسا مامل كان محاد كود يدا يسا مامل كان محاد سكن أد محاد كود هذا دوني سينا سميستو محو سمين دونا محاد كربتا محاد قوية ليسا وتا أيا لغا ربا تاسا لغا ربا نل يرو إذن كابسيد الله شاقي الشرع قوية هاي dadka shacabka iyaga ayaa dawladda dawladda rasmiga ah waa shacabka waxa la rabaa marka shacabku in ay waxa weeye la yimaadaan oo iyagu danahooda ay qabsadaan oo iyagu adeegooda ay maxaa kula magaalo walba adeegeeda ay u istaagaan oo aynu ka baxno gacanta bini aadanka baryada bini aadanka allah subhanahu wa ta'ala wa inta udu ni'mat allah la tuhsa ilahay inta uu bini aadan siiyay waa inooga roonaaday bini aadan oo dhan waa inooga roonaaday waayo wuxuu ina siiyay dal barwaaqa wuxuu inaga diib u ina siiyay waxa weey dal aynu 24 saac ka shaqeysan karo ayuu ina siiyay ilahay subhanahu wa ta'ala ilahay subhanahu wa ta'ala waynu ku caasi garowray sida dirtay baa ifka leen ugu caaqabay waa leena wada caaqabay soomaali oo dhan way caaqaban tahay muslimiin oo dhan baa caaqaban way aqliyadii iyo diintii labadii waynu turay aqligii wanaagsana iyo diintii labadii waynu turnay ciqaab baa inagu socda waxa la rabaa marka aqligii wanaagsana iyo diintii iyo dadnimadii iyo maxaa kulaaday dhaqankii Soomaaliyeed ee wanaagsanaan jiray waa Soomaalidu waxa kaliya calaamadkooda kamid aha wax wada cunka iyo maxaa kulaaday Suuriyada iyo maxaa kulaaday magaranka maxaa kulaaday samafalka iyo waxaasas umada Soomaaliyeed dhaqan u aha dhaqankii wanaagsanaa isla kaasina maxaa ku yimi Islaamku ka yimi waa kala inaga qaatay meel walba la geeyay maxaa kulaaday dawladaha horumaray ay ku horumareen waxay ku horumareen waxa weeye tacaawun iscaawin waxa weeye muxoosasiin waxa weeye maxaa kulaaday magaranka maxaa kulaaday ilaalinta baa ixtiraamka iyo kala dambeynta iyo istixgelinta iyo ismaqalka iyo magaranka maxaa kulaaday waxqabadka wada shaqeynta magaranka ayaa bini'aadamka maxaa kulaaday ku horumaray waana waxa laga qaatay islaamka waxa leeyahay marka allah idin barakeeyay guuleysta baan idin leeyahay barakallahu fiik balanteenu waxa weeye ya kacdoonkaasi aanu joogsanin kacdoonkaasi waa inaanu joogsan kacdoonkaasi insha Allah lixda bilood ee soo socota anigu waxaan bay ujeedadaydu ay tahay walaalaha Soomaaliyeedow hadaad iga yeelanaysan baa inuu hido inoo noqdo hido iyo dhaqan baa inuu inoo noqdo waxaan la garanayn baa inuu dhaqan iyo hido ka dhiganay hido iyo dhaqan baa inuu inoo noqdo kacdoonka shacabku oo marka aynu aragno waxaynu garan weyno waxaan inaga inoo danaynayn kacdoonkaas gobol walba iyo degmo walbaaba inuu caado u noqdo oo aynu diidno dadka wax magaratada dadka waxa weey maxaa kula kaligood magarasa danaystayaasha dadka shisheeyaha u shaqeeya dadka waxa weey maxaa kula day daba dhilfiyada waxa oo dhan inaynu meel iska saarobayn u baahanahay sidaa darteed waa inay shacabku eg qofka bini aadanka sidiisaba ninkan mas-uulka ahay hore baan u sheegay ciduu doon ha noqdo ama garaad ha noqdo ama boqor ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama wuxuu doon ha ahaado waa shaqaale waa shaqaale waxa uu u shaqeeyaa shacabka u shaqeeyaa dadka uu matalo u shaqeeyaa kan aan markaa dadka uu matalo aan waxa weeye u adeegin oo aan waxa weeye siday tahay ugu adeegini waxa weeye maxaa kula waa shacabku talaabo ka qaada wani shaqada kariyaan waa inay automatically wani shaqada kariyaan waayo waa shaqaale shaqadaada haddaad waxa weeye ninkaad xoolaha raacsato hadduu xoolaha si fiican kuugu raaci waayo waynaad keenida xoolahaaga wayna xoolaha wayna tiramaayda haddii kale xoolaha baal busiinaya moogtahay marka waa inaad ka erido weeyo aad maxaa kula banaanka ka dhigto aad iyo aad aadan jaamac ka ahayn baa soo noo odaygi waxa weeye waa iska daalan yahay xoogaa
marka xoogaa raali ahaada nerfis kuna waa igu badan yahay xoogaa. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Aadan jaamacad baan kuu salaamayaa saaxiib. Iyo waran walaal. Waan ku salaamay. Waxaan doonayaa sheekh Abdiis Fow inaan arrintan ka hadlo si aan yara xoojiyo. Waay. Niyow waa run oo kacdoon kale loo baahan yahay. Sida maanta hore sheegay in kacdoon kuu iskaacaya. Socodada isku caqliyo way kala faa'iideystaan. Si fiican. Kacdoonka hormood kastana waa ay isku baahsan yihiin. Sidaan sheegay in calaamad kale muuqanaya in qolooyin kale ay maartay kula hor doban tahay. Si fiican. Saad u sheegayso haddaan dib u noqdo markii kacaanku bilaabmayey soomaaliya wuxuu kacaanku bilaabmay caro shacab ka timid oo ahayd qabyaalad dowladda ku socoto xasiyaad alxasbi musuqmaasuq fara badan oo baahsan lacagta dowladda oo laysa isticmaalayo oo maaratay suxun loo isticmaalayo waxaasoo dhan caraa markii dowladda kacaanku ay maaratay ay dadka dhegeystay dadku caraysan yihiin ayay dowladdii lixdankii bilaabatay si arrimaha loo baabiyo maanta tiyo kala taagan oo qabiilaysan magaalo walba waxaa qabsaday dad gaara qabsaday oo maamul gobol ku gabanaya oo dadkiina waa lain dulmi qabiilheer baati soo kacay xasbiyo waxaa samaystay maxaalada baarlamaan samaystay wasiira samaystay markii dambena cashuurta wadan dalka ay ka gorabsanayna barna mushaar ka dhigtay barna dad iga ilaaliya siiyey waxaan aan wada qoon marka wadana leeyahay waxbaa ladii qabanayaana qoryada ay kasoo qaatay msg iyo undb da ayuu ba yhahda waxaa ladii dhisamaliya noo caafimaada kanbaa ladii dhisa onfarina laakiin shay kama qabtaan dadka waxaa loo baahan yahay ku jira magaalooyinka soomaaliya joogan ina xasatamaan waa dadkii meesha loo dhiibay waa shaqaala dowlasa u shegeysa muxuu ku qabtay maaloodoodii ingiriiskii arkaya chairmankii xasbiga bosafata partiga in la haystay waxaa lagu haystay cashuur uu bixin lahaa uu la habsaabay baa lagu haystay adoo laabsaad su-aalaa wayaan war waa bixiyay xashaarti waa laabsaabay iyo adoo laabsaabay ninkan waa bakhaayin ba waa hal eriyo waa baleeriyo sukarmis waxa weeyaan dadka soomaaliya degan magaal kastaa deganaadan oo dadka u dhiibtay meesha ay noo shaqeeya maayara ahaado ama kan ahaado eeinta cashuurta ka aroorsaa guryaha ku dhisanaya ee suuqa ku iibsanaya ee dadku aanay iibsanaynin waa inay ogaadaan cashuurta gabadha miskiiladda ee banaan ku fadhida qo hilibkaibinaysa lacagtiina dad gaara isticmaalay dadka noocaas tuugta ee moriyaad ee loo yaqaana moriyaad ama mafila asabto an waxaa loo arkaa magaalooyinka hargeysa garowe kismaayo muqdisho niman mafia oo magac qabiil magaca shaar dowlada wataa fariya sababta waxa weye ninka markuu yahay nin daacada oo dalkiis ka dhexaysa hal cadaad ma jogle stadium u dhisi lahaa stadium kii waxbar buu dhisay shariya sidr school b ayuu qarameeyey oo mushaarkii ka bixinayay macnaha iskuulada ay bilaash ahaayeen wadadii jawaarila meeshii uu dhisay theatarkii uu dhisay qofka barkuwadi ka dhaxa ka naxayo saas u dhisaya su-aasha meesha taalle waxa weeye waa raggal magaalooyinka ilaa garowyna ka bilow maxay wada ku qabteen hargeysa ooda aragteeno ilaa airborka hargeysa ku yaala ay diyaawaan dhisnay kuwiila baxsay macamal ka soo qaaday ku yaala garowe lacagta kuwe laga soo qaada lagu dhisay jaacada barar ay lagu faaro lacagta kuwe laga soo qaada lagu dhisay garoonka diyaaradaha ee ku yaala garowe ee tobanka bawase tobanka milyan lagu faaro ay ku faaraan farada dhexe soomaaliya laga soo qaada tareen a bixiyay dadka noocaasi iyagu waxay bixiyeen ama bridgea dhiseen ama iskuula dhiseen ama meel caasimaada dhiseen baa loo bahayna arkaan kutusa maya sabta waa lacagta cashuurta dowladda dhexe qaadi jirta waxaqaba jirtay ayagaa isku masruufa mushaaro ay ku qaataan maaloodu caarkay ku hargeysa fadhiyey oo mushaaro laba kun ahayd oo isu kordhiyay oo afar ku dhigtay dadka dhiigooda labiya dhiigo dadka labiya kubadaka ka caan dadkan iyaga meesha u fadhiya gafarayaasha ah iyo dhiggooda cabay ee qabiilka ka baraya waa in la iskaciyo waa in la xasaa toban ilaa maxaadii qabatay imika waxa kusoo qaday example arilawi inanka axmed cabdikariin axmed mogel ilaad ee uu fanaankii axmed mogel dhalay wallaahi oo billaahi oo tula hargeysa intuu qabtay baarlamaanka sheegtaan wadooyinka iyo wuxuu dhisaya cashuurta dadka ku aruuriyay ku dhisa wa kal sukarmis marka kacdoonkaas waxaan u baahanay dadka musuqmaasuq diloodey ee meesha inoo fadhiya in laga kaxayo oo dad daacada oo soomaaliyeed la keen oo laga eriyo kuligood waxa wasaqda intaasa ka baxay kulli dadka laga dambeeya aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay aadan allaha ku barakeeyo fariintaada baaqaaga aad magaranaysa u jeedinaysa ummadda soomaaliyeed baaqa waxaan usu jeedinaya waxa weye waxaan aad iyo aad u amaanayaa
كذون رئيسي سياسيين ساسيسو إن مسكح الودرو إن عقل الودرو إن دل صبر الاستفاع ما مر كذن على لسان عبي السال عقل لا كذن عضت كلا ولا كذن على جرب وحي عقل يجرب عسين كلا أنا عرضنا أولاد وخادم سدا دي سدا نقول كذا خوذان وذاك سبيرو بخد العصابة بتكي وختين تقريبا تقال كي عدل كل لاعب بقى بخد العصابة بس سدا خوذان خوذان إلى يوم بركين يعني معناها اللي كذا إلى يوم بركين مصدر عادي عادي بعد ما حسنت ولا الله أكبر aad iyo aad baad u wada mahadsantiin walaalayaal Allah haydu wada barakeeyo baryahan odayga waayil boo noqdo waa daalay runtii barnaamijyadeenii aad iyo aad joogta maaha waa hawluhu iska badan yihiin marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala amurihiin oo dhan hayno oo fiyo waxaan leenahay insha Allah fariinteena message-keena hal ku dhigeen waxa ahaan jiray Soomaaliya ka kor u qaada caalamka Soomaaliya ka qofka uu carabay Soomaaliya ka karti iyo hufnaanba ina kaabi doonta Soomaaliya ka waxa way dadka Soomaaliyeed waa wada dhiban yihiin meel kasta ay joogan gobol kasta ay joogan degmo kasta ay joogan waxa helay waxa way ina wada helay dhamaanteenba waxa way dhigmirato ayaa ina heshay sodonki sano ee ugu dambeeyay sida darteed waxa way waxay tahay umada Soomaaliyeed dadka waxa way umada Soomaaliyeedna runtii reer SSC waxa way taariikh hore way lahaayeen oo halgankii daraawishta iyo gumaysi la dirikii maantana taariikh kale ayaa qormaysa buu kala qormaya marka waxaan leenahay dadka jooga hadeer taariikhda aad qoreysaan waxa way maxaa ku leedahay waa inay noqotaa taariikh dhaxalgal ah oo boqolka sano ee soo socda waxa way maxaa ku leedahay laga faa'iideysto marka waxa way aad iyo aad iyo aad iyo aad maxaa ku leedahay ula faqura sababta aynu u leenahay walaalayaal kacdoonka walaalayaal kacdoonka walaalayaal kacdoonku yaanu damin waxaynu ognahay kacdoonku waa wadada ugu sahlan ee lagu guuleysto waa wadada ugu magaranaysa guusha maxaa ku leedahay ugu dhow maxaa ku leedahay guusha loo maro waa wadada waxa weeye ugu magaranaysa maxaa ku leedahay yar dhibaatada yar waxa weeye maxaa ku leedahay khasaaraha yar ee lagu gaaro himilooyinka iyo maxaa ku leedahay guulaha la eegsanayo waa wadada ugu seefsan oo waxa weeye runtii ugu maxaa ku leedahay hadhowto ugu cimriga dheer waayo waxa shacabku ay la yimaadaan waxa ay kooxi la timaado iyo waxa shacabku uu keeno way kala faa'iido badan yihiin shacabku wuxuu u dhibtoodo shacabku hadda waxaan waa ilaashanaya laakiin haddii koox hadda tusaale ahaan kooxo maleeshiyaada la abuuro oo waxa weeye maxaa kula dagaalama hadho kooxahaasi waxa weeye iyagaa la wareegaya mas-uuliyaddii kabacdina mas-uuliyadda markay walaacwaso waxa laga yaabaa inay kala dhacaan boholo sidii SNM iyo SSDF iyo maxaa kula USC jabhadihii maxaa kula aynu hore soo aragnay marka waxa la rabaa reer SSC in ay waxa weeye maxaa kula aad iyo aad wax uga bartaan soddonkii sano maxaa kula ama afartankii sano ee lasoo dhaafay wixii ka dhacay geeska Afrika iyo maxaa kula dalka ummadda Soomaaliyeedba waa inay wax ka bartaan tallaabooyinka ay qaadayaan waa inay noqdaan tallaabooyin ka duwan wixii hore loo soo qaaday wixii hore loo soo qaaday camaleeshiyaad waxa weeye caraysan oo waxa weeye maxaa kula iska xamaasaysan oo tola ayay leh wax ka qoto dheer baa loo baahan yahay wax ka qoto dheer oo ka magaranaysa maxaa kula day fog baa loo baahan yahay sidaa darteed baynu waxaynu leenahay wada kacdoonka wada kacdoonka walaalayaal cid kasta oo idin soo maagto oo idin soo maxaanta waxa weeye maxaa kula waxaad ugu jawaabaysaan shacabka u jawaabaya shacabka garaadada iyo maamulada la samaynayo waxaan leeyahay inay shacabka waxa weeye maxaa kula wax allaale wixii jawaaba shacabka u daayaan shacabka ka jawaabaya haddii meel uu hadda Ismaaciil Cumar Geelo oo kale waxa weeye waxa u jawaabaya waa shacabka weeye shacabku waa inay meel walba ka soo baxaan oo yiraahdaan mana soo geli karo nama warkiisana maxaa kula hawn aad baan ugu bogaadinayaa warkii maanta ay ku dhawaaqayeen reer Buuhadle reer Buuhadle waxay yiraahdeen tii sabadar yeelaa walaalkiiba tiirsha ciisaha u tali bay yiraahdeen ciisaha waxa weeye magaalada City iyo magaalada Cafurto ay ku baabiinayso wax ka dheh oo waxa weeye maxaa kula wax u qabo bala do fiirso waa hadal meeshiisa yaala dadka aad soddonka sano madaxa kaga fadhiday kaka waa hadal loo qoran runtii waxaanu leenahay marka dadka reer SSC waxaan leenahay sidaa ugu jawaaba cid kasta oo aan waxa weeye masaalixdiina ka soo horjeedo ama mid Muqdisho jooga ha noqdo ama mid Hargeysa jooga ha noqdo ama mid meel kale jooga ha noqdo sida inuu geelo oo kale whatever shacabka ayaa jawaabta bixinaya shacabka ayaa jawaabta bixinaya sidaa maanta Buuhadle ay u bixisay laascaanood ay u bixisay ayaa laga doonayaa magaalo walba iyo tuulo walba go'aankeenuna walaalayaal waa kacdoon kacdoonka nimanka walaalaheena
ee magaranaysa maanta iyagu baa mudaharaadaya waxaynu leenahay walaalayaalow allihiin hadduu alla yahay oo aad ilaahiina taqaaniin walaalayaalow wiilashiina nagala baxa wiilashiina naga kaxaysta annaga iyo muuse aan isku soo hadhno annaga iyo muuse aan isku soo hadhne biliis waxaan leeyahay beelaha suke ee magaranaysaa garxejis iyo maxaa ku leeday dhammaan beesha habar jeclo iyo ciddii kale ay qusayso waxaan leenahay waxaweye inta miyirka qabta waan leenahay inta miyirka qabta ee soomaalida iyo beesha maxaa ku leeday gudabiirsay ee reer awdal waxaan leenahay walaalayaalow wiilashiina la baxa allihiin hadduu aan leeyahay wiilashiina la baxa garaadada iyo dhaqankana taas ayaa fariintaasaa laga rabaa abhintaasaa laga rabaa dhibrintaasaa laga rabaa waxaa laga rabaa meesha aynu u soconaa waxa weeye waa guul aan waxa weeye maxaa ku leeday aan amgarasa dhiig badan ku daadan guul aan dhiig badan ku daadan oo ka faa'iido badan waxa weeye inaad dhimato waayo waxaan ka digayaa waxa aan ka digayaa dhagarta ay maleegayaan dowladaha shisheeyaha ay waxa weeye in civil war muddo dheer civil war muddo dheer socda oo waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday loo magaranaysa saameeya 30 sano ee soo socda laynagu baabi'iyo oo madaxa laysu keengeliyo ayaa la qoolayaa oo aan ssi daanu ahayn oo aan dadka reer waqooyi magaranaysa maxaa ku dhahay waqooyi galbeed inaga xiga ee magaranaysa burco iyo hargeysa degay danu ahayn oo aan soomaalida kale danu ahayn marka waxaan leeyahay waxaan cidina inagaga hor iman karayn cidina inagu soo qaadi karayn waa kacdoonka shacabka kacdoonka shacabka weeye waxa aynu ku gaadhaynaa meesha aynu doonayno waxa weeye dadkuna aynagu raacayaa cid walbana ay qaadanaysaa cid walbana meesheeda ay kasoo baxaysaa cid walbana ay dhibaatadeeda waxa weeye ku daweynaysaa waa kacdoonkaas marka ajar baabid ka helaysaan ajar baad ka helaysaan waxa weeye waxaad ka helaysaan magaranaysa maxaa ku ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idinku naxariisanaya waayo ummaddaas yacni indhaha ka xidhnayd ee dhegaha ka xidhnayd ee aan maqal iyo arag midna lahayn haddii aad dhegaha u furtaan ajar baad ka helaysaan marka waxaan leeyahay kacdoonkani ha socdo kacdoonku ha socdo kacdoonku ha guulaysto kacdoonku joogto ha ahaado kacdoonku waxaynu rabnaa inaynu dhaqan ka dhigano 100 sano ee soo socda sidaan idiin sheegay haddana yer iskamin waxa aynu rabnaa dalkeenna inaynu ku dhisno kacdoon kacdoonkaa shacabka inaynu dalkeenna ku dhisno ilaa dalkeenna aynu gaarsiino caalamka horumaray aynu gaarsiino deegaamadeenna waa inuu kacdoonkaasi socdaa waa inaynu xumadiid noqonaa waa inaynu dulmidiid noqonaa waa inay shacabku waxa weeye ay diidaan waxa aanay magaranaysa maxaa kule waxa aan geyn dulmiga waa inay diidaan meeshuu doona ha ka yimaado ama dhexdooda ha ka yimaado ama meel shisha ha ka yimaado wadafa meeshuu doona ha ka yimaado taa ayaynu rabnaa walaalayaal taa ayaynu rabnaa inaynu dhaqan gelino marka waxaan leeyahay ssc insha allah bismi illahi kariim shacabka reer ssc walaalayaalow kacdoonka wada walaalayaalow kacdoonka wada allah idin barakeeye kacdoonku ha guulaysto kacdoonku ha jiro kacdoonku ha waaro yaan kacdoonka laga nasanin mana aha inay laascanood iyo buuhoodle keliya ay mudaharaadaan waxaan rabnaa magaalo walba iyo tuulo walba in ay mudaharaadaan maalinta ay soo baxdo maalinta ay soo baxdo laascaanood xudun waa in laga soo baxaa oo taleex laga soo baxaa oo sarmaayo laga soo baxaa oo awrboges laga soo baxaa oo fuqufuliya laga soo baxaa oo kulaa laga soo baxaa oo higlada laga soo tuulo barwaaqa laga soo baxaa oo meel walba waa in ceergaabaha ikaadiya ceergaaba waa xaalad kale weeye laakiin inta kale ee ay degaan reer ssc oo warwar laga soo baxaa oo dharkayn laga soo baxaa oo kalabayn laga soo baxaa oo magaranaysa maxaa kula horfadhi laga soo baxaa oo buhal magaalo walba waa in laga soo baxaa oo oog laga soo baxaa oo yeelo laga soo baxaa oo magaalo walba waa in laga soo baxaa marka waxaan leenahay kacdoonku ha waaro kacdoonku ha jiro kacdoonku ha guulaysto kacdoonku yuu istaagin walaalayaal kacdoonku yaanu istaagin shacabka sharafta badan le qof kastana waxaan leenahay gudbi fariintaa walaalo kacdoonku waa in aanu joogsan insha allah bismillaahi kariim waayo dhagartu way badan tahay dhagartu aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay shirqoollada iyo dabinada laynoo daadinaya aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin waxaynu kaga hortegi karaa waa kacdoonkaas weeye waxa keliya wadada keliya ee badbaadada ee noo furani waa wadadaa kacdoonka weeye markaa kacdoonka ha la wado maamulka 33 gudiga ah iyo garaadada iyo maamulka maxaa ku dhahday lagu dhawaaqi doono dhammaantoodna waxaan leenahay kacdoonka ha istaba taagan ha raaceen shacabka shacabka ha raaceen kacdoonka ha raaceen oo kacdoonka ha daba galeen oo kacdoonka waxa weeye tasiilaadka waxyaabaha kale ay sameynayaan ha sameeyeen laakiin waa inaan insha allah bismillahi kariim furaha guusha sidaan sheegnay w
وكعوانكا ودادا محاكرا فراها مقرنسا قبن نمضو ومحاكرا وكعوانكا وحوي ودادا قوش وكعوانكا وحوي قبن نمضا نبتا وكعوانكا مركا كعوانكو هوارا إن شاء الله بإذن الله الكريم أدي عاد بارد السلام يا قول استمان الله قوبة شوكتان با حوغا مقرنسا جساكم الله خير هلا اسمقلو إن شاء الله أخلاق دانا هلا إلاليو دالن يرو أخلاق ده هلا إلاليو دالن يرو وحا دون إسان وحان لينا إلهي بيكوحرينيهين هدا دون إسان نرول وناكسن أو هرم مرسن وحيكوحران تهي الله سبحانه وتعالى سيدا درتد مروال بألر هالي قليا إلهي عرد إساسكي العليا وحا حالك عينا ديجي وحا دباطد عينا بضي وحا سلع عينا بضي وحا سعريرك عينا بضي وعلى إلهي باي نقود عضي سببت تهي إلهي سبحانه وتعالى هرين وشاقناي إنتو إلهي نقادي كنت خير ومتسن أخرج للناس داد دادكي أقوانا أكسنا يكونك صامرة أيين وحنو نغني أدل الناس دادكي أقود الله إسنابين نغني نمعويك أعلى بينو دادني دولكيني نمعويك أعلى كومان يستبينو قرويني دينتي قيمها بدنيدة أعلى ينستيبينو قرويني دريانكيني عقليني بينو كفا إذا يسويني مركا أينو ديني وحي أعلى ينستيي إلهي سبحانه وتعالى وإن عقابي وإن عقابي عقاب ضمبنا مقاد السلام عليكم شيخ يوسف وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله هذا إيوهرن وإذن السلام يا كل جين الحمد لله إن إلهي وحن كبر يا إنا مارت القوشة آمين إن والله لو يحي لشيخ لها وضو الشيخ انت عسنا واشيخ نميل كسو استاقنو إن هل كان وحن رسول لعنق عنك لحد ليا مركا سيدا أشيخ توي كعضون ميل لغا سمينا يوحا في عن إن ليس ورقليو أولا دوم مالن هبل كعضون باسمينا إنا وميل والبحل مرأي سوغة بحضا midwaatas talabaad anaga dulmi ba ka ararayna nagu sameeyay waa in dadka nala nool oo shicibka oo magaalada ku jirta aan la dulminin waa in aan lagu dhaga hadlin waa in deriska la nabad galiyo waa in ganacsatada la nabad galiyo insha Allah maadaama adoo dulmi ka ararays hadda dulmi sameeyso waa wixii xamar ka dhacay maxamed siyaad bar hal la saar sidii isku ogaaba daarad hal la saar ku dhacday dulmiga dhacayna ilaa hadda waa la daba taagay waxa weeye dadka wada degan oo shicibka ah oo deegaanka isla ah oo ceelasha biyaha ka wada cabbo oo isla daaqsimo waxa jira dad sidoodaba meelba ku jira fidna walaal ah oo ka faa'iideysta waxa socda qofkaas waa in gacanta la qabta qabiil walbu yahayba oo ma aragtay waxa lala dagaalamaya qowleysato ma aha shicibku wax dagaalaya shicibku waa walaalo waa dad isku deegaan waa dad isu abtay waa dad iswada dhalay dhaga hadalku ma fiicna dhaga hadalka ma fiicna in isku dhaga hadlo waxa fiican dadku aniga hadda ka hor taariikh waa idinkaga sheekeynaya yuusuf kismaayo aan deganay kismaayo aan deganay waxa qabsaday kismaayo waxa qabsaday maxaa tirahada waxa haystay qolaha wargidir iyo axmed cumar jaasi iyo iswata haddii ay isteen morgan waa baxay halkaa ayay gaduu tagay halkaasuu tagay mareexaan baa soo raaco kismaayo la qabtay saali kismaayo loo qabtay waxaa laga fadhiyay weerari ma jirteen ka katiinadaheenni baad ku soo dagaal gasheen lacagta waxa lagu yimid meesha annaga iska lahay mareexaan waa fadhiyay waaye mareexaan uu fadhiyay waayey kismaayo oo dhagahadal weli wuxuu la fadhiyay waaye dhagahadal haduu dhaga hadal la fadhi waa wuu cararay magaaladii wuu ka baxay wuxuu soo kaxaystay habar gidir iyo halkaa iyo gobollada dhex iyo bariiraaluu keenay gacantii ma jeertay kismaayo waa ka baxday hadda waxaa isugu soo haray ogaadeen iyo mareexaan isku haysta hartigii kismaayo deegaanka uu ahaa oo deganaan jiray dhaga hadalkaasaa ka kaxeeyey dhaga hadalka dadka ma aragtay lagu dhaga hadlaayo oo adiga kula socda dadka adiga markay kula socdaan ay kula mowqif yihiin waa waa in badan waa la ilaaliyaa marka taladaasna fikirkaasna waa idiin sheegayaa dad badan baa meesha degan fiqishina baa nala degan dadka deegaanka isla leh haddaad mar walba libinta adiga isisiisid fiican ma akhlaaqda hal hagaajiyo dhalinyarada hadallada ay dhahayaan dadka deegaanka isla degan haddaad oo dariskaaga annabad ismadana hal la maqlo
dadka ma aragta qaulul amri hala samaysto kala dambeyn hala samaysto hal is dhageysto day ma aragta taladu dadko dhan is dhex ararin waa in lagu kala dambeeya talada marka insha Allah waa islaamaya intaas arigu aan ku dari lahaa aad iyo aad baad maashanta walaal Allah ku barakeeyo misanka xasanadka Allah ku sar kulli aad baad maashanta walaal Allah barakeeyo idinkana Allah idin barakeeyo waxa weeye maxaa ku raaday runtii waanada waxa weeye maxaa ku raaday ama talada Soomaalidu waxa tiraahdaa maxaa ku raaday kuguma nool adiga ku nool dadka Soomaaliyeed waxay wada jecel yihiin wanaag waxay jecel yihiin in wax laga barto dhibaatooyinkii muddada dheer aan la noolayn sida darteed waxa weeye waxaanu kaga bixi karaa akhlaaq wanaagsan dhaqan wanaagsan ayaa xanuunada ina haya oo dhan aynu ku daweyn karo oo aynu cid kasta kula dhaqanno waxa weeye sidaad ogtihiin Nabi Maxamed sallallahu calayhi wa sahbihi wasallam waxa loo soo saaray oo Ilaahay sheegay akhlaaqdeeda wanaagsan inuu dhammaystiro koonkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu magaranaysa maxaa ku leeday lagu goostaa waxa lagu goostaa aakhirana jannada waxa lagu galaa akhlaaqda wanaagsan adduunkana waxa lagu goostaa oo waxa weeye maxaa ku leeday wuxuu gooyaa dadka waxa weeye akhlaaqda wanaagsan weeye marka reer SSC waxa weeye waxa laga doonayaa caalanka ay qaadeen ee shanta geesle waxa uu kulmiyaa waxa weeye quruunta Soomaali jinsiga Soomaaliya oo dhan buu kulmiyaa waxa la idinka rabaa waxa weeye maxaa ku leeday in aad waxa weeye marka aad maxaa ku leeday capability-gii ama maxaa ku leeday dulqaadkii ama maxaa ku leeday damiirkii waa magaranaysa ummada xabaari lahaa ee qaadi lahaa ayaa la idinka doonayaa marka insha Allah bismillaahi kariim hadafkeenu waxa weeye inay ummada Soomaaliyeed dhamaanteedba ay dib u xorowdo xornimadeedii inay dib ula soo noqoto oo ay waxa weeye maxaa ku leeday dib ay waxa weeye maxaa ku leeday sharafteeda iyo karaamadeeda u soo wada ceshato meesha ay wax ka bilaabanayaan ee dhimbisha iftiinku uu ka bilowdayna waxa weeye maxaa ku leeday waa gurigii halganka waa gurigii daraawiishta marka waxa la idinka rabaa xigmad wanaagsan cadowga ummada Soomaaliyeedna si gaar ayuu idiin eegayaa oo waxa uu doonayaa kacdoonkaasi way ogyihiin kacdoonkaasi inuu yahay kacdoonkii daraawiish mid lamida waa la isku dayayaa in la fashiliyo sidaa darteed wax kasta oo dhagri kara waxa weeye waa in la ilaaliyaa oo sida ay la sheegay akhlaaqdu ka mid tahay oo dadka waxa weeye inala danta ayna ka mid yihiin oo dadka derisyada ay ka mid yihiin dhammaantoodba inaynu waxa weeye qalbi qaadi kara ummadda waxay Soomaalidu waxay tiraahdaa guri lama galee qalbi baa la galaa qalbi maxaa kula soo dhaweyn le oo kaa raalle baa la galaa qalbigiisa qalb gurigiisa la galaa qalbi wanaagsan baa gurigiisa la galaa marka ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa wax isku xira wax isu soo jiida wax isu mideeyo wax dadka wanaagsan waxa weeye maxaa kula ay maartay ay maxaa kula dhanaysan karaan oo cuntami kara ayaa la doonayaa dhaqankeena laga doonayaa oo culimadeena laga doonayaa oo dhallinyaradeena laga doonayaa oo gabdhaheena laga doonayaa oo raggeena laga doonayaa sidaa darteed dagaalka aynu ku jiraa halganka aynu ku jiraa maaha yaan loo qaadanin oo keliya inuu yahay inaan maleeshiyadan ay inaga tagaan keliya maaha not that task keliya maaha wuu ka weyn yahay hadafkeenu waa ka weyn yahay hadafkeenu waxa weeye maxaa kula waxa aynu ku diidanahay ee magaranaysa maxaa kula nolosha aynu doonayno iyo cadaaladda aad doonayso iyo horumarka aad doonayso iyo magaranaysa maxaa kula yacni sida aad doonayso inaad u noolaato inaad gaadho weeye wad meesha aad u socotaa taa marka waxa weeye maxaa kula sida aan taa ku heli lahayn waa inaan dhaqankeedii amurheeda aan yeelano telefoonaha igu soo dhacay waxaan idin leeyahay wada barakeeyo ballanteenu waxa weeye ballanteen Faadma Qaran aad baan ku salaamayaa ballanteenu waxa weeye waa in dalka waxa weeye kacdoonku inuu socdo furaha waxa aan ku dhawaaqaynaa oo aan ku qaylinaynaa kacdoonku waa inaanu joogsan walaalayaal 6 months lixda bilood ee soo socda ilaa lixda bilood kacdoonkaasi waa inaanu joogin cid walba waxaynu ugu jawaabaynaa waa kacdoon cid walba waxaynu ugu jawaabaynaa waa kacdoonka shacabka shacabkaa u jawaabaya shacabkaa waxooda ilaashanaya shacabkooda waayo waxa weeye maxaa kula meelo badan baa la isku dooyay kacdoonka in la leexiyaa la rabaa in dagaal beeleed laga dhigaa la rabaa in waxa weeye maxaa kula ummadda Soomaaliyeed dab laga dhex shidaa la rabaa waxa weeye muddo dheer socda waxyaabo badan baa jira halisa badan oo hadda aanay dadku wada arki karin ayaa jira halisahaas faraha badan leh in laga digtoonaado ayaa loo baahan yahay guusha ugu dhow sida aynu sheegnay oo aynu caddaynay waxa guusha ugu dhow lagu gaaraya waa kacdoonka shacabka uguna faa'iidada badan waa ka ugu dhow waana ka ugu dhibaatada yar waana ka ugu faa'iidada badan marka walaal waxba kuma doorsan kartide kacdoonka hadayn bliis sreer SSC kacdoonka hadaynina ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa israacaysa isna maqla
كعضون كاس اسمقل كلا دمبين ندام وحوي محاكنا ديغان ديس ديغان قرحس دد دريال كددك ددك أولا دريالو وحوي انتا كشغية ومدى الصومالي دو ويدين مانيسا واي ومدى الصومالي دو حكم مغن اديك بلشبع كم مغن وحكم مغن غورو مارين الدالك ان لغو لو فكرو ايا ددك ان لو فكرو ايا ددك الصومالي دكم مغن ميل والبو حايستا كوحو انشي او يو ديك عبا او ددك دي قود عبا مركا وحان الله ان شاء الله بدن الله الكريم بلنتين واقول ان شاء الله هدي اد ودادا ان شيغنا اد مرتان او اد وحا وي ودادا اد قادان والله وحان دي شيغيا قول امه الصوماليه اودن وا عسبا وبريا امه الصوماليه اودن وابا وبريا واي ادك وحتين حبين كميدا جيركا امه الصوماليه علن كا اجدتان حبين كميدا باتين علن كا انتي سكله هدي حنوسنيسو واد ادك عافما خوغا عافما هشان عافاك انو بس جيريو مسي جيريو واي درس كي نبا حنوسن او فايرس كايدن بقى محانونا دا اي قبان ايدي سو قارسين ايا لكن وحالا ربا انا ايدن كان عافي مادان ديريس كي نانا عافي مادو رجيسان ديريس يدي نانا عافي مادو رجيسان او وحال كو عافي مادان اتوستان عافي ماد كا ادون ايسان انا ديريس كي نتوستان بقى ربا مركا وحان دين لا يهي كعدون كا وناكسن اي اخلاق دا كلسان اي دقن كا وناكسن اي اسمغل كا اي كالدنبين كا اي مبدع كلسان اي وحوي حمديد كا